sacuudiga iyo iraan ayaa ku dhawaaqay inay dib u soo celinayaan xiriirkooda diblomaasiyadeed kadib afar maalmood oo wadahadallo aan horey loo shaacin ay ka dhaceen magaalada beijin jimcihii lasoo dhaafay tallabadan waxaa lagu tilmaamay in aanay keliya bilaw u ahayn wejiga cusub ee siyaasadda galbeedka asiya bal sidoo kale waxaa la sheegay inay halis ku tahay siyaasadda arrimaha dibadda maraykanka iyadoo shiinuhu ku guulaystay dhexdhexaadinta heshiiskan taariikhiga ah haddaba muxuu heshiiskani <simit> daaran yahay shiinaha maxaa ugu jira waa maxay walaaca maraykanka waibe ala israiil sairka gudayaqamsida uu dhigayo heshiiska lagu dhawaaqay jimcihii iiraan iy saudiarabia waxa ay dib boorka uga jafi doonaan xiriir muddo sannada ah kala go-naa iyagoo dib u soo noolaynaya heshiis iskaashi oo dhanka amniga ah iyagoo dib u furi doona safaradaha dalalka laba bilood gudahood iyo iyaga oo dib u bilaabaya heshiisyada ganacsiga maalgashiga iyo dhaqanka marka hore aan hoosta ka xariiqo loolanka sacuudiga iyo iraan waxa uu inta badan salka ku hayaa kala duwanaansha diimeed iyadoo iraan ay hogaamiso dalalka shiicada ahay sacuudi carabiya waa hoyga suniyiinta a waxa ay kaliftay in ay ku xifaaltamaan gobolka oo ay qeyb ka noqdaan ama hogaamiyaan dagaalo dalaalkooda ka baxsan oo midba midka kale uu doonayo inuu uga awood roonaado sida dagaalka ciraaq lubnaan siria iyo kan ugu daran yemen dagaalka yemen duqeymaha sacuudiga ee looga gol lahaa in lagu jabiyo guulihii ay gaareen fallaagada xoutiyiinta ee ay taageerto iran waxaa ku dhintay boqolaal kun oo rayid ah

inti uu dagaalkaasi socday laga soo bilaabo uu dagaalku sababay dhimasho lagu iyaasay ofhesisa cusub e ala wmuuqdaa mid bilow ah in xal laga gaaro arimaha deg dega gaar ahaan dhibaatooyinka baniaadnimo ee geystay xafiltanka sacudiga iyo ra caabadaa horyaaimiaabaauuwaay waa sidii loo xalil laaa kaladuwanaiyaha dhanka diinta islaamka ah ee labada dal taasoo aanu heshiis diblomaasiyadeed wax weyn ka badeli karin sidoo kale waxaa jira suaalo ku heeran juqraafiga siyaasadeed ee gobolka oo aan weli si toos ah looga wada hadlin tusaale ahaan labada dagaal ee yemen iyo suuriya iran iyo sacuudiarabia waxa ay kala taagan yihiin labada dhinac taasoo dhalinaysa in midba midka kale uu guuldarada la doonayo sidoo kaleraya aada waxaay u durtaa xiriirka sacuudiga iyo maraykanka iyadoo maraykanku cunaqabataynta dhaqaale uu duldhigay iiran ay taagan tahay muddo tobannaan sano ah dhanka sacuudi carabiya waxa ay indhaha ku hayaan shabakadaha hubaysan ee galbeedka esiya ee iraan ay maalgeliso ama taageerto sacuudigu waxa uu shabakadahaasi u arkaa inay khatar ku yihiin iyo in sidoo kale ay dhan u jalleecinayaan dheelitirka awoodda gobolka arimahan iyo kuwo kale ayaa caqabad ku noqon kara nooc kasta oo xiriir dhow ah oo udhexeeya iiran iyo sacuudi carabia markalaego arimaha faraha badan ee u dhexeeya iiran iyo sacuudiga waxaa la isweydinaya sababta uu heshiiskan lama filana hada udhacay ighadi an eegno awooda helay boqor sugaha sacuudi arabia maamed inmn dibwasocda dib habeen balaaran oo lagu sameyna diblomasiyada iyo siyaasada gudaha dalka

aragtidani waxay udub dhexaad u tahay isbedelka diblomaasiyadeed ee sacuudi carabia sidaa daraadeed nabad iyo xasilooni siyaasadeed oo gobolka ka dhalata waxa ay muhiim u noqon doontaa in sacuudiga uu ka dhabeeyo hindisahaaada kun iyoooktaa ayaa dhan lama horaan ka dhigtay in sacuudiga uu qaada tallaabooyin iyo dadaalo wada jir ah oo lagu soo afjarayo iska hormaadyada iyo xafiiltanka siyaasadeed ee muddo dheer u dhexeeyay quwadaha ugu waaweyn goboah إنه مقطع إن سعودي جو ترتيب ترتيبا وجس سي بنية سامين تا وين كل ذا مريكن كو وكل يهاي سياسة دا أرمها دي بدة بقرتو يدا يدا مريكن كو طبعا مدسي أهان دونا إيمينكا ضل كسات كيهوب كأبو بدن كي بي السعودية هذا نص هذه هي الصورة في السعودية وحاو حرير مت لمدة ولا سامي سنة يي ضل كلا دونا ويكجرن روشكا شينها يو ضل كإيران أو بي dhanka iiraan heshiiskan waxa uu kusoo beegmaya iyadoo iraan ay dardar gelinayso barnaamijkeeda nukleerka laba sana kadib markii uu fashilmay iskudaygii maraykankae ahaa in dib loo soo noleeyo heshiiskii kaasuu ujeedkiisu ahaa in tehraan laga joojiyay inay samaysato hubka nucleark <muchos> ah cunuqabataynada is-dabajoogga ah ee dalka lagu soo regay iyo xiisado dalka gudahiisa ka dhacayaa adkeeyey ama ay sababay in uu jiitamo hadafka iiran ee baxriminta nucleyerka iminka inay iiraan hesho xulufada gobolka ayaa le muhiimad gaar ah iyadoo awooda maamulka khumeyni uu u muuqdo in uu joogo halkii ugu hooseysay taniyo kacaankii kun sagaal boqo iyo sagaal iyo toddobaatankii diblomaasiyada shiinaha haddii aanu eegno doorka shiinaha ee dhexdhexadinta nabadda waxa uu muujinayaa isbedelada hadda ka jira gobolka shiinaha mar walba xiriir wanaagsan ayuu la lahaa ama kala dhexeeyey labada dal iiran iyo sacuudiga heshiiska uu iminka garwadeynka ka noqday ee u dhexeeyay labada dal waxa uu tilmaamayaa saameynta siyaasadeed iyo weliba tan dhaqaale ee shiinaha ee sii kordhaysa ee gobolka bariga dhexe dublomaasiyiinta mareykanka ah ayaa si shaaca waxay u sheegayaan inay ahayd wax aan caadi ahayn in shiinuhu uu si madax bannaan gacan ga geysto dhexdhexaadinta labada dal haddaba waa maxay walaaca uu maraykanku qabo heshiiskan sacuudiga iyo iraan iyo in shiinaha uu dhexdhexaadinayay dh lagama soo dhoweyn maraykanka xili washington iyo saaxiibada reer galbeedka ay sii kordhinayaan cadaadiska ka dhanka ka ah taheran waxa ay helaysaa fursad ay ku jebin karto cunuqabataynada iyadoo ka faaiidaysanaysa siyaasadda ee shiinaha isla markaana soo jiidanaysa awoodaha gobolka khubarada falanqeeye loolanka maraykanka iyo shiinaha ayaa waxa ay sheegayaan in heshiiskani uu fallaar ku noqday maraykanka waxay sheegayaan inuu muujinayo in sacuudigu aanu kalsooni badan ku qabin washington iyo in iraan ay ka dulboodi karto xulafada maraykanka haddii aan maraykanka ka tago oo aan in yar taabto tallanka israel talaabadan waxay u muuqataa mid walaac ku beertay isra'el oo aan xiriir diblomaasiyadeed oo rasmi ah la wadaagin labada dal inkastoo ay laba khaanadood ugu kala jiraan israiil waxay iiraan u aragtaa cadow iyo waran ku soo maqan iyadoo sacuudiga u aragto daliska caadiga oo saaxiib la ah israiil waxa ay sacuudiga ka filaysay in ay meel uga soo wada jeestaan iiran oo ay ku eedaysa inay halis ku tahay amniga gobolka xiriir noocan oo kale ah oo dhex mara iiraan iyo sacuudiga maaha mid israel ay rabtay ama ay sugaysay heshiiskan cusub ayaa laga yaabaa inuu meesha ka saaro istratiijiyada diblomasiyadeed ee israeil ee gobolka inkasto heshiiskan iraan iyo sacuudi carabia u muuqdo mid ubaahan inuu buuro dhowr ah ka gudbo hadana xiliga la joogo waxa uuu muuqdaa mid siyaasada iyo amniga gobolka bariga dhexe dhan kale u jihayn doona waa bog cusub oo qaar ay bogaadinayaan qaarna ay belaysanayaan halka qaar kale bagay yiraahdeen ma isku kala saaran yahay sawirka guod